golaha nabada iyo midnimada deegaanka soomaalida ayaa cambaareeyay dhibaatadii foosha xumeyd ee ka dhacday galbeedka Sitti iyadoo ayna tacsi tiiraanyo leh u direen dhammaan shacabka ay waxyeelladu ka soo gaareen waxa ayna sheegeen in dawladda federaalku ka gaabisay ballanqaadkii ahaa inay sugi doonaan amniga shacabka deegaankaasi waxaan ka tiiraanyahay oo ka murugoonaynaa oo dhibaatada iyo murugada la qaybsanaynaa walaalahayaga garba ciise iyo deegaanada ku dhow dhan lagu xasuuqay ehelkii qaraabadii raximkii iyo shacabiga deegaanka dhibaatada ku dhacday waan ka murugoonaynaa waan ka tiiraanyoonaynaa waxaan leenahay ehelkii samir iyo iimaan allah inaga siiyo dadkeennii lagu xasuuqay gardarrada loogu yimid gurigoodii loogu yimid hooyigoodii waxba aan galabsan shacab masaakiina oo dhulkoodii iyo carradoodii iyo deegaankoodii deggan lagu xasuuqay ayaan tiiraanyada leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo waa shuhada aqalladoodii lagu dilay lagu xasuuqay gardarro weerar qaawan lagu soo qaaday iyagoo waxba isku ogeyn la laayay ehelkii waxaan leenahay samir iyo iimaan allah inaga siiyo waxaa cad dagaal qaawan oo gardarro ah oon loo aaba yeelin in dadkayagii iyo dhulkayagii iyo deegaankayagiiba lagu soo qaaday waxaa gabay baan leenahay hay-adaha amniga ee ciidanka federaalku ay kow ka yihiin way hoosaasiyeen arrintaasina waxaan leenahay waa in dowladda federaalka iyo dowladda deegaankuba si wada jira ay baadhid cad ugu sameeyaan arrintan marka horeysa tacsiye ayaan u dareynaa maarta inta dhimatay intay dhibka gaaray dhibka ka dhacay garbiciisana soomaaliya oo idilu ku dhacay soomaalina way garab istaagi doontaa marka koowaad dhibka hadda meeshaas ka dhacay xasuuqaas waa dhib la mid ah amaba kasii daranba dhibkii ka dhacay maykadra meesha la yiraahdo ka dhacay ayuu la mid yahay marka dowladda federaalka iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee etoobiya labadaba in baaritaan dhab ee lagu sameeya oo markaas caalamka iyo dowladda etoobiyaba lala wadaaga taas horta waan soo jeedinayaa waana ka codsanayaa hay-adda xuquuqul insaanka ee etoobiya inay baaritaan ku sameyso dowladda federaalka khaasatan ciidamada qaranka sida heshiis baa horta labada deegaan heshiis baa la galay waxaana lagu heshiiyey ciidamada in la kala qaado islamarkaana ay federaalka ciidamada federaalka inay ilaaliyaan dadkaas meesha degan amnigooda arrinta hadda dhibaatada keentay in ciidamada federaalka ayaa guduni waayey xilkoodii dowdaanka canfarta waxaan u aragnaa dad muslimiin oo walaalaha inay yihiin waxaase noo muuqato colaad in la abaabulhayo laba shacab ee walaalaha in laysku dhibaateeyo oo dhibaato ka dhacdo mar hore dhibaato dhacday intaasoo jeer buu dhib dhacay waxaan u aragnaa marka dhibkii noocaas ahaa inay qayb ka yihiin dowladda canfarta iyo shacabkeedaba waan ka digaynaa mar iyo laba saddexba inaanan dhibaato u baahnayn nabad waxaan ku weynay colaad kuma helayno federaalka waxaan u aragnaa dowladda federaalka kaalinteedii inay gabtay especially ciidamada militariga iyo dadka mas-uuliyiinta ka ahaa waxaan dareemaynaa inay u holaaleen oo shacab in la laayo la dhibaateeyo ciidankii dowladda taagan waxaan u aragnaa arrin aad u farxun weeye raalli kama nihin kuma qanacsanin waxaan u aragnaa dowladda federaalka arrintaasi inay qayb ka tahay dayacadda shacabka la leh maantana mas-uuliyadda cidda loo haystay kow iyo laba loo haystahay waa dowladda federaalka geesta kale waxay baaq u direen dhammaan shacabka soomaaliyeed in la garab istaago ugu dambayntiina waxa ay ka soo saareen qodobo dhowra kow golaha nabadda iyo midnimada deegaanka soomaalida waxa uu tacsiye tiiraanyo iyo murugo leh la qaybsanaya shacabka soomaaliyeed ee xasuuqa loo geystay galbeedka Sitti magaalada garbiciisa taasoo lagu xasuuqay boqolaal qof oo u badan waxma kasta inta hadhayna lagu barakiciyey islamarkaana magaaladii la gubay wixii hanti yeelayna la boobay waxaan leenahay inta dhimata allah u naxariisto inta dhaawacana allah u boogadhayo qodobka labaad golaha waxa uu si kulan u cambaaraynayaa maamulka deegaanka afarta ee xasuuqa u geystay muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool magaalada garbiciisa iyadoo marar horena dhacdooyin noocan oo kale ay ka dhaceen galbeedka Sitti sida magaalooyinka cadhayta iyo candhufo iyo meelo kale oo aaggaas ku xeeran qodobka saddexaad golaha waxa uu dhaliil xooggan dusha ugu tuurayaa dowladda federaalka gaar ahaan ciidanka ku sugnaa goobta uu xasuuqa ka dhacay ee magaalada garbiciisa oo horay u ballanqaaday
ilaalinta nabad qabka muwaadiniintaas lagu xasuuqay iyo kuwa ku barakacayba oo heshiiska labada deegaan iyo federaalka uu ahaa inay haystaan damaanad qaad buuxa oo lagu ilaalinayo nabad qabka muwaadiniintaas. Qodobka afraad, golaha waxa uu soo jeedinayaa in si degdeg ah goobahooda looga celiyo dhammaan dadkii ku barakacay deegaanadaasi oo ay ugu dambeysay magaalada Garbe Ciise, islamarkaana cid kasta oo falkaasi ka dambeysay la horkeena sharciga. Qodobka shanaad, dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ugu horreyso maamulka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan u soo jeedinaynaa inay xaqiijiyaan ilaalinta badqabka muwaadiniintooda uuna dib u soo noqon falka noocan oo kale ah ee ku soo noqnoqday galbeedka Sitti. Qodobka lixaad, golaha waxa uu maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kan federaalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay ka codsanaya inay dhaqaale iyo gargaar u fidiyaan muwaadiniinta ku geeriyooday iyo kuwa ku barakacay gudahan galbeedka Sitti oo ugu dambeysay maalintii daraad magaalada Garbe Ciise. Qodobka toddobaad, dhammaan deegaanada kale ee dalka ee nabadda jecel ayay hore uga hadleen salaadiinta Soomaaliyeed iyo golaha nabadda waxaan u soo jeedinaynaa inay cambaarayaan falka u xushnimada ah ee geysatay maamulka afarta laguna xasuuqay muwaadiniin deggan guryahooda waxba galabsan. Ugu dambeyn, golaha waxa uu cid kasta oo ay quseysa hawshaani ka rajaynayaa inay fulin doonaan qodobada sare ka xusan wixii ka quseeya. Wabillaahi tawfiiq. Musca Mustafe, RTN TV, Jigjiga. Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub marka la dhamays. Waa maxay dhamays? Dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig hal eber hal afar gees. Amaba xidig afar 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 gees.